Idris Abdi Dhaqtar oo ka mid ah baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed kadib wareysi gaar ah oo siiyay idaacadda Shabeelle. Dhaqtar ayaa shaac ka qaaday dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed ee ka dambeeyaan saamilay siyaasadeed oo danley ah kuwaas oo ku eedeeyay inay ka soo horjeedaan horumarka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan cadow gudaha iyo dibadda ah isla markaana ka shaqeynaya inay colaad ka horiyaan deegaanada Koonfur Galbeed isagoo tusaale u soo qaatay shaqaaqooyinkii hore uga dhacay degmooyinka Baraawe, Walnaweyn iyo sidoo kale Cilbarde. Idris Cabdi Dhaqtar oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo uu tilmaamay in dhaqdhaqaaq uu ka wado haatan qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. waxaa loo diidayaa Koonfur Galbeed inay stable noqoto oo degenaansheedu uu fiicnaado. waxaa jiro runtii rag cadow ah ama kuwa bannaanka jira ha ahaadaan ama kuwa kale inay rabaan inay meesha ay ka abuuraan colaad. saa ka warqabtid hadda ka hore Cilbarde waxbaa ka dhacay, shaqaaqadaa ka dhacday, Baraawe shaqaaqadaa ka dhacday, Walnaweyn waa ka dhacday. rag ciidamada ka tirsan oo xataa aad ogtahay oo in muddo ah Shabeellada Hoose dadkii xoreeyey ka mid ahaa in kulliyadda jaalisyaal lagu laayay, waxaan arkayaaba in si taarged ah in dadkan loo ataag garaynayo ha ahaadaan cadowga gudaha ama waxaa lahay mid gudaha iyo mid dibaddaba, dad raba inay Koonfur Galbeed burburto ayaa ka shaqeynaya umaleynaa. barke waa is wada wataan Cilbarde shaqaaqadii ka dhacaysay, Baraawe ka dhacaysay, tii Walnaweyn oo hadda Daahir Amiin Jeeso markuu imaanayo aagan asaga aagan maxaa waaye deegaan doorashadiisa maaha, gurigiisa wuxuu ku yaalaa maxaa lahay meel Jaamburo 10 kilomitir u jirto oo Al-Shabaab ay joogaan oo Hiiraan ah oo runtii gurigiisa aargada Sheekh Xasan Barkamo waa 10 kilomitir meel u jirtaa Shabaab joog. markaasuu hadda waxa waaye wuxuu ku ciidamo ku abaabulayaa meeshaan isagoo raba inuu isbaaro dhigto. runtii deegaankan waa la socotaa wadadan keliya oo wadadan Afgooye ka baxdo oo tagto Ethiopian dhinacna Nairobi tagto waa furdad oo kale waay ulajeedadiisi markii u horeysay uu imaanayay waxa waaye baabuurtii meesha ku xayiray. markaan annaga hadalnay oo runtii u arkay in lagu soo socdo meeshii ka cararay, hadda koor maxaa la lahay waa la socotaa deegaanka isaga degan yahay Luuq Jeelo Al-Shabaab aa joogta, Baarka Al-Shabaab aa joogta, deegaanka isaga degan yahay gurigiisa meel 10 kilomitir u jirta Al-Shabaab aa joogta, waay Jaamburo lahaa meesha u dhow xataa maxaa la lahay meeshu asaga u degan yahay, waay uu u aadi waayey meeshiisii uu dagaal Al-Shabaab ugu abaabuli waayey uu halkan u yimid. waa runtii waa barnaamij socoto waaye Daahir Amiin Jeeso barnaamijkiisa barnaamij hadda intaan kusoo koobi karna maaha, waa barnaamij ku talagal ah oo loo soo dhiibay waa inuu dagaal sokeeyo maxaa la lahay dadka deegaankaasoo wada deganaa. hadda waa ka warqabtaa in runtii wadadu uu xirtay, markuu xirtay kabacdi ay dadkii ay is abaabuleen. hadda wuxuu wadaa maxaa la lahay in deegaanadaas uu balaayo iyo dagaal sokeey uu ka dhex dhaliyo dad isla deganaa oo haba yaraatee maxaa la lahay wax dhiba aysan ka jirin. hadda wadooyinkii wadadaas waa xirantay, waxa waaye dadkii oo wadadaas marayay waa ka leexanayeen wadadii meel kale marooyaan, sababtaasna asagaa kalifay. hadduu rabo inuu Al-Shabaab la dagaalamo deegaanku asagoo ku dhashay oo uu degan yahay oo 10 kilomitir meel u jirto deegaankaas dhan ay weligooda maxaa la lahay ciidamadiisa macawisleyna deegaankaas kama dagaalamo. marka Amiin Jeeso runtii waxa waaye nin fidna abuure waaye wuxuu ka helan arki doonaa. hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Koonfur Galbeed isku diyaarinayso guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. haddana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda kuwaasoo ku aadan doorashada kusoo foodka leh maamulkaasi.